ciidamada qalabka sida macbisleyda waxaan idin leenahay hore u socda garabkiina nahay anagana bismillaah waxa sharaf iyo karaamo noo amaanta inaan soo gaarno xaruntii lagu diyaarinayay saadka ciidamada qalabka sida ee furumaha jooga marka ugu horeeyso waxaan halkan uga hadlaynaya madaxweynaha qaranka xasan sheekh maxamuud mudan madaxweyne waxaan ku leenahay guuleysto ciidamada qalabka sida macbisleyda waxaan idin leenahay hore u socda garabkiina nahay anagana gudoomiyaha gobolka Banaadir ee ururka weenka gudoomiye Jawaahir Hormuud ayay noo tahay anagana garabkeedan taaganahay gabdhaha Soomaaliyeedna way ka go'an tahay tii mas'uul ah tan banaanka joogto inay isku si uga guntadaan ugana soo horjeestaan nabaadiidka marka waan hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad hawsha quruxda badan ee halkan ka socota annagana waxaan nahay garab iyo gaashaan.